Salaamu alaykum halkan waa dunida TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa qayb ka ah filla Soomaaliya wuxuu ku soo gelisay xarunta golaha shacabka xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Garbaahare iyo buuq xoogan oo ka dhashay fadhiga maanta yeesheen golaha shacabka gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo xilka la wareegay filla Soomaaliya oo ka dhacay kulan u dhaxeeya farmaajo iyo gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maxay ka wada hadleen waxaad ku daawan doontaan tan warkeena doonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan looga dooday saddex qodob oo muhiim u ah dalka qodobadaas iyo qodob kale oo daasanayay in ku eegi doona warka dunida TV oo diyaar garoba hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato ha moogaana subscribe saarato YouTube kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanid filla Soomaaliya ayaa si xoog ah ku soo gelisay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 16 xildhibaan ee lagu soo doortay magaalada Garbaahare ee gobolka Gedo xildhibaanadan oo loo sameeyay kaarar aan ahayn kuwa saxda ah ee loo yaqaan foojariga ayaa la sheegay in dhabarka dambeeyta laga soo geliyay xarunta filla Hargeysa lagana soo qaaday filla Baydhabo sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka gaari ka tirsan kuwa ciidanka ayaa la sheegay inuu albaabka ka soo geliyay 16 kaan mudane kadibna gudaha la soo geliyay waxaa la sheegay intii gudaha aan la soo gelin ka hor in la soo jiirsiyay ciidamada ilaaliya albaabka horeeyay xarunta golaha shacabka isla markaasna gudaha markii la keenay ay bilaabeen buuq iyo sawaxan 17 mudane ee dhawaan la sheegay in laga soo doortay magaalada Garbaahare ee gobolka Gedo ayaa ku doodaya in ay yihiin kuwa sharciga ah ee ku soo baxay heshiiskii bulsho ee 17 Sebtembar kaas oo loogu talagalay in dalka ay uga dhacdo doorasho dadban xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa ku eedeeyay madaxtooyada Soomaaliya inay si qaldan u isticmaashay awoodda isla markaasna ay gudaha soo gelisay xildhibaano aan haysan wax aqoonsi ah oo shacabka waxay sheegeen amaankoodu qalqal galay maadaama xarunta golaha shacabka ay soo galeen shakhsiyaad aan haysan aqoonsi taasoo ka dhigan inay soo geli karto cid walba qalqal gali karta amaanka xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen inay codsanayaan in wax badan laga bedelo sugidda amniga lagana hortago qorsho walba oo keeni kara sugitaanka amaanka iyo in la iska diido wax walba oo keeni kara in la qalqal geliyo hanaanka dawladnimada iyo sidoo kale ta baarlamaanka cusub farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo inay san xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo aysan ka mid noqon baarlamaanka rasmiga taasi beddelkeedna waxa uu doonayaa in la isla tuuro labada xildhibaan ee laga soo kala doortay magaalooyinka Garbaahare iyo sidoo kale ta Ceelwaaq oo min 16 32 xildhibaanba waxa uu doonayaa inay soo sharci noqon gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Badoobe ayaa maanta si rasmi ah u la wareegay hoggaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorashadiisi wuxuu si rasmi ah u la wareegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa xilka kula wareejiyay gudoomiyaha horeeta ee golaha shacabka Maxamed Mursa Sheikh Abdirahmaan iyo gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka hoggaaminayay intii aysan dooran gudoomiyaha rasmiga Abdisalaam Xaaji Diiban dhamaad gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wareejiyay gudoomiyaha cusub hawsha loo idbaday wuxuuna sheegay in muddadii yareed ee ay shaqada hayeen ay hawl badan soo qabteen oo ay dhib badan u soo mareen sidii uu gudoon sax ah u heli lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wararku waxa intaasi ku darayaan in gudoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya uu siiyay maalmo fasax xildhibaanadu isla markaasna ay dib u soo laaban doonaan bacdu ciida wararka aynu helayna waxay tabaaxayaan in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya buuqa ka dhex jira la soo xalin doono inta ay xildhibaanadu ay ku jiraan fasaxa bii horeeta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursa Sheikh Abdirahmaan ayaa goobta hadal jeedin uu ku sameeyay wuxuu ku sheegay in xildhibaanadii 10aad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay u soo qabsameen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay kor joogteen shaqada dawladda ansixin sharciyo iyo in meesha laga saaray wax walba oo dawladnimada dib u dhigi karay wararku waxa intaasi ku sii darayaan inay sii socon doonaan arrimaha la xiriira dardargelinta hawlaha doorashooyinka 4 bisha ayaa la filayaa in xildhibaanadu kulan ay isku yimaadaan sida ay ballantu tahay kadibna waxa la magacaabi doonaa gudiga qabanqaabada xildhibaanada labada aqal ee madaxweynaha doorashadiisa ka shaqeynaya
doorashada xildhibaanadu ay dooranayaan madaxweynaha ayaa la filayaa in la soo gabangabeeyo koorshan 15 bisha nagu foolag taas oo looga gol yahay sidii dalka looga saari lahaa firaaqa dastuuriga si kasteeba ha ahaatee dadaal xoogan oo ku saabsan sidii doorashada madaxtinimada loo dadajin lahaa ayaa ka socda guud ahaan dalka madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub iyo dhamaan gudoonada kale ee golaha aqalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee 17aad waxaana ku booriyay shaqada adag ee loo idmaday dhankiisa gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo uga mahadceliyay sidii ugu soo dhaweeyay xarunta filaa Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa gudoonka cusub ee uga bariyay inuu fududeeyo milkiyadda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa gudoonka cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uga mahadceliyay shaqada ay hayaan asagoo Alle uga bariyay inuu fududeeyo shaqada ay shacabka Soomaaliyeed u idmadeen kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay tan iyo marka la doortay gudoomiyaha ee uu la qaato farmaajo oo 5 sano ee la soo dhaafay lagu eedeeyay inuu dalka galiyo xaalad adag oo sababtay in Soomaaliya gacan ka hadal culsi uu ka dhaco si kasteeba ha ahaatee gudoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoggaamin doona hawlaha doorashooyinka wadanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wax la yaab leh u sameeyay xibna ka soo goostay ururka Al-Shabaab taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa maanta gudoonsiiyay lacag 2 xibnood oo ka soo goostay ururka Al-Shabaab qoraayay isagu dhicineen wax lacag aan marin loo siiyo ama la gudoonsiiyo rag ka soo goostay ururka Al-Shabaab taasoo la rabo in lagu dhiirigeliyo xibnaha iskaga soo baxaya Al-Shabaab munaasabadda oo ka dhacday gobolka Iran ayaa lagu bixiyay lacagta waxana la sheegay inay tahay tilaabo hore loo qaaday oo la doonayo in lagu soo xiro galiyo xibna cusub oo ka tirsan ururka sargaal ka tirsan ciidamada military oo munaasabada ku sugnaa ayaa shaaciyeen labada xibnood ee ka soo goostay Al-Shabaab ay bil ka hor ay u yimaadeen oo ay ku soo laabteen ciidamada dawladda waxa uu sheegay in $500 ay siiyeen si ay ugu dhiirigeliyaan waxaa sidoo kale ta sheegay inay ku jiraan gacan aamin ah iyadoo loo sameeyay doona dhaqan xileen si kasteeba ha ahaatee arintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo mudooyinkii ugu dambeeyay ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada ururku Al-Shabaab ay sameeyayaan warkaad ka daawanayseen dunida TV waayay intaas sidaas iyo nabad.